mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn waxa ay u jeediyeen Ra'iisul Wasaare Xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Khadar iyo Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Kulan ballaaran oo maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka aqoonyahanada haweenka iyo salaadiinta beesha Habar Jecel ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhaqanka beeshaasi. Kulanka ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey sidoo kalena farriin adag loogu diray Ra'iisul Wasaare Xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Khadar iyo Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay beesha ku eedeysay in ay soo farageliyeen arrimo ku saabsan dhaqanka beesha Habar Jeclo. Eedeyntan ayaa imaanaysa kadib markii lagu eedeeyey Ra'iisul Wasaare Xigeenka dalkii Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi inay wax ka beddel ku sameeyeen qaybo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee beeshaasi, waxaana salaadiinta, waxgaradka, aqoonyahanada iyo kasoo qaybgalayaasha kulankaasi dhammaantood ay farriin u direen mas-uuliyiintaasi. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin dhacday oo aanan waxba ka ogeyn oo aanu ka aragnay suuqa oo ah iyadoo dalku uu ku jiro doorasho, xaalad kala guura lagu jiro, in oday ka mid a odayaasha iyo saxaayaasha ahaa ay beddeleen niman aanan isku kuraas ahayn, isku qorsho ahayn, isku hawl ahayn, isku qabiil ahayn, waxba aanay naga dhahayn. Waxaa beddelay laba nin oo la yidhi Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Isku qabiil ma nihin, isku qoondo ma nihin, isku qorshana ma nihin. Waxaanu kala nahay reero, reer walibana wixiisa isagaa u madax bannaan. Anigu dee ma garan karo goorta Habar Jeclo loo taliyay, anigu ma garan karo. Mahdi waa nin reer Hargeysa ah. Anaguna waxaan lahay nimo reer Barya. Wax sabaan isugu nimaadna ma jirto, isku degan ma nihin, isku qolo ma nihin, isku dal wax alla wax naga dhexeyn karaa ma jiraan. Dowlad buu ka tirsanaa, dowladda anagu matalaad baan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, kuwaasaa anaga dowladda nagu matala, wax alla wax nagu matalaa ma jiraan. Sabab uu kursiga ciis kale uu kala bedelaana ma jirto, awoodna uma leh, mid sharci iyo mid heeratan uma leh. Waan la yaabaanahay, niman kale waxbaan qorayaayo. Reerihii ugu yeeraa hoos soo jirnay baa maanta anaga wax idin qorayna wixiin dabadunidooda loo ragay baan maanayaan. Arrintan waa riyaab leh. Marka waxaan leenahay arrintaas ma soconayso, ma dhici doonto, ma soconayso, waa ka dagaalamaynaa. Wax kasta inuu qaato waa ka dagaalamaynaa. Habar Jeclo dad wax loo yeeriyana maaha, dad wax loo magacaabana maaha. Dhaqan baan leenahay, aqoonyahan baan leenahay, waxgarad baan leenahay, ganacsataan leenahay. Dad intaad warqad wax ugu soo saarto ay shaqaynaysa maaha. Kuwa waxaa relief ka dhiganaya, xumad jabinta ka dhiganaya, waxaan leeyahay hadday hore u shaqaysay dib u shaqayn mayso. Ee dadkiina ku soo noqda dibna ugu soo noqda dadkiina wax weydiista. Haddii ilaahay wax idinka siiyana waa heli doontaan, haddii kalena si dadka caadiga baa noqon doontaan. Isku dayday inaad beeshii weyneed ee Habar Jeclo adiga iyo kuwan annaga magaca nagu matala laakiin aan macnaha badan samaynayn inaad warqad noogu soo qortaan inaan reerkayaga ka mid a waa waxaan kuu soconayn. Dhici mayso Habar Jeclo waxba looma soo qoro. Keliya boqor kule Habar Jeclo xamar oo cuqaale oo ganacsato leh, maxaad ku keenkeentay inaad intaad qaadid warqad aad meel ugu soo xarxariiqtid hal qof? Taasi waa godob aad ka gashay Habar Jeclo. Waanu kaaga fadhinaa inaad miiska wada hadalka aad noo soo fadhiisatid, xaal golojeeda aad ka fadhiisatid. ugu dambeynna kulanka waxaa ka hadlay boqor Maxamed Jaamac Cumar, waxa uuna tilmaamay inay tahay arrintan wax aad loogu xumaado, waxa uuna ku tilmaamay nasiib darro tii ugu xumayd. Arrintan arrin saxa maaha, waa arrin qalada oo sida hore loo sheegay, aniguna aan sheegay, aan cid maaragtay lagala tashadi jirin. Waa arrin dembi laga galay beesha, waa arrin lagu xadgudbay dhaqanka beesha, waa arrin lagu xadgudbay siyaasiyiinta iyo beesha iyo hoggaanka siyaasadeed ee beesha lagu xadgudbay, guud ahaana beesha lagu xadgudbay weeyaan. Waxaa leeyahay ragga xadgudubkaas sameeyey waxaa u furan inay arrintaas ay ka bixiyaan abolojis, ayaa u furan. Go-aanka beeshuna waa cad yahay oo iyo mowqifka arrintan ay ka taagantahay, ay ka qaadatay, waa mid cad. Wax maaragtay soconayaana maaha, wax saxana maaha, waana wax waa dagaal cad oo beesha lagu soo qaaday, kana dhashay doorashadii aqalka sare ee doorashooyinkii la galay ugu quruxda badnayd, kuwa runtii danaha gaarka watay ee ku guuldaraystay wixii ay wateen. Waa arrimo ay soo maleegeen. Waxaan hadda la soconaa in arrimahan arrimo barbar socda ay jiraan oo
kooxo kale ama qaar odayaal ah meel lagu sirinayo oo lacag loo qaybinayo oo uu ka shaqeynayo ninkii burcadnimada ku caanbaxay caalamka, bees caalamkuna ogeyd, Soomaaliduna ogtahay, cid walbana ogtahay uu ka shaqeynayo iyo kuwa luuqamadow kala soo hadlaya oo iyagana aan caddayn doono oo doonaya inay dibindaabiyeyaan sumcaddana ka xumeeyaan doorashada qabsoontay iyo ta soo socota, carqaladeeyaanna doorashada gobollada waqooyi iyo ta Soomaalida u qabsoomi doonta dhowaan insha allahu tacaala. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.